بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونعسن دمان أصحاب تقيمة يقايها له أكو حيران شبكة سولا بورتال سولا ترافل فلوغ يو سولا سبورتس وبرنامجكي 7 days 7 stadiums plus Wembley stadium وانكو يغينو طلبات غرون اغو عانسن ودن كا انجريسكا يو غرون كا عالميقا غران كا انجريسكو كو عيارو Wembley waxaan ku sugannahay xaafadan caanka ah ee Soomaalida faraha badan ay degan yihiin ee lagu magacaabo Tottenham ama Tottenham Soomaalida ugu yeeran garoonka waxa ku yaala Tottenham Hotspur ee ku yaala wadadan Tottenham High Road ee yaala Soomaaliyaad oo fara badan ayaa ku nool degan ka shaqeysa sida awgeed imika waxaan isla eegayna garoonkan cusub oo sanadkii hore bishii April 2019 kii la furay kaasoo ah garoonka saddexaad ee waddanka Ingiriiska ugu weyn isla markaana ah garoonka labaad ee club ahaan ama naadi ahaan ugu weyn waddankan Ingiriiska 62,800 qof ayuu qaadaa garoonkan Tottenham Hotspur Stadium oo hore loo oran jiray White Hart Lane Stadium hore loo oran jiray waxa ka weyn oo kaliya hadii loo fiiriyo waddanka Ingiriiska garoonka qaranka ku dheelay Wembley Old Trafford ee magaalada Manchester kan saddexaad waa kan qaabku u dhisan yahay runtii wuxuu u eg yahay qaabka European style waxaan tagay garoomada waaweyn waddanka Faransiiska waddanka Spain Italiyaaniga Portugiiska sida awgeed kan qaabka iyo style-ka loo dhisay runtii waa mid aad weyn oo cajiib ah marka waxaan isku dayay waddada ayaan ka jirayaa waxaad arkaysaan waddada weyn ee ka soo baxda bartamaha magaalada London isla markaana aada dhanka iyo north-ka waxaan la yaabanahay weli Soomaali ma arkin waa xaafadda ugu Soomaalida badan ee waqooyiga magaalada London xilligan season-ka waa xiran yahay kooxdan taariikh aad u weyn ayay leedahay inta badan taageerayaal Soomaali aad u yar ayay leeyihiin laakiin sababta waxay tahay ma ahan koox ma aragtay sida Arsenal ama Liverpool ama Man City ama Man United laakiin taariikhdeeda aad u weyn tahay rekord aad u fara badan way haysaa waa kooxda kaliya ee UK Ingiriiska ama UK ka dhisan oo 1972 laba koob oo Europe ah oo UEFA Cup xilliga la sameeyay iyo koobka koobka isla qaaday waxa kale oo haysta in Liga Ingiriiska 9 Ebel Bristol Rovers ay ka badisay muddo iminka laga joogo dhowr iyo 30 sano stadiumku waa mid modern ah oo aad u qurux badan qaabka loo dhisayna uu yahay qaab aad u weyn waa kan saddexaad iyo kan labaad labaad wuxuu ku yahay club ahaan naadi ahaan ayuu ku yahay oo ah in Old Trafford Manchester United kaliya ay ka horeyso gelitaanka dadka ay galayaan kooxdan waxaa u soo ciyaaray ciyaarihano aad looga yaqaano waddanka Ingiriiska iyo adduunka tusaale ahaan waxaa manager u noqday oo maamulo u noqday oo macalin u noqday Osier Diles oo 1978 Argentina koobka adduunka u qaaday isla markaana manager ka noqday u ciyaaray waxa kale oo u ciyaaray laba legend oo qaranka iyo kooxdan u dheelay kuwaas oo kala Gary Lineker oo qaranka u dheelay ciyaaraha adduunka iyo Paul Gascoigne oo u dheelay ciyaaraha adduunka qaranka sidoo kale koobab aad u fara badan ayay qaadeen league ayay qaadeen FA ka fara badan ayay qaadeen Champions League final ayaa Liverpool ka badisay 2019 oo ahaa sanadkii hore marka garoonkan ayaa wuxuu noqonayaa garoonka aan kaga hadli doono 7 stadium 7 days in UK marka waxay sameeyaan tourna waa sameeyaan oo waa la galaa garoonkan dadka taageerayaashooda ama dadka dalxiisayaasha ah magaalada meeshu kaga yaalana waa sahorda kugu sheegay waa waqooyiga magaalada ayuu ku yaalaa awal hore qaabkiisa ma ahayn qaab ma aragtay aad u sii qurux badan laakiin hadda waa la bedelay inta dukaankooda ayaa ku yaala waxa la yiraahdaa Tottenham Experience ayaa la yiraahdaa marka taageerayaashay u badan yihiin waxaa lagu tilmaamaa taageerayaasha Jewishka ama Yahuudda ugu badan ee adduunka koox taageerta waa kooxdan marka saad u aragtid style-ka loo dhisay iyo siduu yahay iyo anigoo dusha idinka tusi doona gudahan idinka tusi doona iyadoo drone ahaan ama sawir dusha laga qaaday aad ku arki kartaan garoonkan caalamiga ah oo markii banaanka laga marayo runtii waxaa la moodaa inuu mid yar yahay laakiin aad ayuu weyn yahay baalan dhulka ka soo baxa kor hoos ayay aadaan markay aadaan baska kooxda labada kooxood kala wada halkan ayay ka soo galaan
marka kooxaha iyo taageerayaashooda taageerayaash waa la kala ilaaliyaa. Astaanta ay leeyihiin waxay tahay shimbirtan kubadda ku cararaysa 137 sano jir weeye klaabkan, marka klaab yar ma ahan, runtiina taariikh aad u weyn ayuu leeyahay. Marka waxaan isku dayaa inta wiishka ayaa laga raacaa Park Lane Square ayaa la yidhaahdaa. Taageerayaashooda waad u jeedaan, yaraayn iyo weyn, iyaga iyo kooxda caanka ah ee Arsenal oo barnaamijyada qaar ka mid ah ku daawateen ayaa rival squad iska soo horjeeda. Marka markay ciyaarayaan waxaa la yidhaahdaa North London Derby ama iska hor imaadka waqooyiga magaalada London ayaa la yidhaahdaa. Isku dhowaansho ahaan aad ayay isugu dhow yihiin. Haddaad u fiirisid maabka waxay isu jiraan in ka yar gaari waxaa looga socon karaa 10-15 daqiiqo ayaa looga socon karaa. Haddii aad soo lugaysid waxaan u soconaysaa nus saac ayaad usoo soconaysaa. Marka waxaan idinka tusayaa dhankan ayaa idinka tusayaa. Haddiisan aad u fiirisaan garoonka waa kan dushana baleeg intuu la eg yahay, waa dhowr dabaq. Iminka dhankan waxaan soo galay garoonka, ayaan soo galay oo xiran. Halkan ayaa laga galaa security-ga, programmada, wax walba halkan ayay yaalaan. Dhankaasna waa laga sii baxaa. Marka waxaan idin tusayaa meel caruurta xilliyada iskooladu ay xiran yihiin, isla markaana garoonka uu xiran yahay, training ay ku sameeyaan oo lagu tababaro. Tiimkan ama kooxdan Tottenham Hotspurs waxaa ku xiran jaaliyadaha Soomaali ee degan xaafadan North London-kana. Tababaro aad u weyn ayaa caruurtoodu halkan ay u keenaan waqtiga iskoolka uu xiran yahay. Marka waxaan isku dayayaa dhanka kale in aan ka eego ciyaaryahanada. Waxaad arkaysaa sanadkii hore guushoodii, kolay guul ayay u arkeen, guushoodii ugu weyneyd waxay ahayd sanadkii hore markii ay soo gaareen Champions League final, oo markaa ay siraahdeen waad ku guuleysanaysaan Champions League. Runtii Liverpool oo rekordkeeda aad loo yaqaano ayaa ka badisay oo si fiican uga badisay. Marka garoonka waa kan, tababar baa inta lagu sameeyaa, dabayl ayaa jirta runtii. Waxaan u jeedaa sawirka ciyaaryahankii weynaa ee qaranka Germany, Jurgen Klinsmann, oo aad looga yaqaano. Marka waxaad arkaysaa 1882 taariikhdooda siday ahayd, tababarka meesha lagu sameeyo iyo qaabka style-ka loo dhisay. Meeshan gaari inuu soo galo haba yaraatee looma ogola. Gawaarida kaabaka waxay leeyihiin basement-ka ama dhulka hoosiisa ah. Marka waxaan dhihi karaa waa garoomada ugu quruxda badan waddankan Ingiriiska, UK, iyo waxaan dhihi karaa Yurub ugu quruxda badan iyo qaabka loo dhisay. Runtii lacag waxaa la sheegay 650 milyan oo geniga sterlinka ayaa ku baxday, taasoo klaabka loan ahaan ama deyn ahaan u qaatay waqti iminka la yiri waa 200 sano ku bixiya la yiri. Marka waa garan kartaa businesska noocaas ah. Waxaad u jeedaa halkan ciyaaryahanka weyn ee Harry Kane ayaad u jeedaa oo istaagan halkan. Spurs shop dukaan way leeyihiin, waxay kaloo leeyihiin meelo kale oo tour lagu sameeyo. Marka waxaan isku dayaa dhanka dambe inaan ku soo wareego oo aan aado si aad ila aragtaan garoonkan. Kulley waa dhici kartaa 1-2 ilaa 10 qof oo Soomaali ah oo taageero u ah kooxdan ku taala waqooyiga magaalada London. Laakiin haddii iyaga iyo Arsenal isu fiiriyo, runtii waxaa xoogaa magac dheer oo xoogaa style-kooda ka duwan yahay kooxda Arsenal. Mar walbana kooxda Spurs dabeysha socota aad u jeedaan, Spurs waa laga badiyaa mar walba saa la socotaan. Marka waxaan isku dayayaa dhanka inaan ka soo wareego oo aan eego dhinacyada kale. Xaafad bartamaha xaafadda ku dhex yaalla wuxuu ku dhex yaalla Buulaxuuga iyo kale ku dhex yaalla. Marka ma ahan meel banaan ah sida Arsenal oo kale xaafadda ku dhex yaalla iyo garoomada kale oo insha Allah aan arki doono. Waxaa kaloo ay iibsadeen dhul deegaano ah oo dad badan ay degan yihiin ama taageerayaashooda ama dad kale oo xaafad iska degan. Marka laakiin waxaa 100% hubaal ah in Arsenal iyaga haddii la soo fiiriyo glam ahaan in Arsenal ay glamorous ka sii tahay. Laakiin garoon ahaan iyaga ayaa dambeeya, 1 sano ayuu jiraa kan Arsenal 2006 ayaa la dhisay. Marka kan ayaa dambeeya oo ah stadium-ka ugu dambeeya ee waddankan
UK khaasatan wadanka Ingiriiska leen Ingiriiska waa afar wadan UK waa afar wadan isu tagay oo ah England Scotland Northern Ireland and Wales marka aad u jeedaan dhankaas hadii aan eegno inta way soo xirmaysaa waxa ku yaala garoomo oo tababar ay ku sameeyaan oo meeshooda ku dhagan inta badan Arsenal waxay ku sameeysaa banaanka garoonkooda kuma sameeyaan meel banaanka ah oo la yiraahdo Hertfordshire oo gobol oo ku dhagan shabeelada hoose ama shabeelada dhexo kale ayay ku tababartaan kuwa Essex ay ku tababaran jireen kuwan gobolka Essex la yiraahdo laakiin hadda waxaan maqlaa intan way ku tababartaan mararka qaarkood meeshoodii kale ee gobolka ahaana tababar ay ku sameeyaan marka haddii ay inta soo wadadan kaliya dhexmarta aad u jeedaan garoonkan inta sano ugu yaalla kan waa xaafadii intana waa markii ay cayaaro jiraan dad aad u fara badan ayaa soo buux dhaafiya marka the games about glory ama waa guusha waa gameka ayay leeyihiin marka wax kaloo runtii saas u sii weyn oo laga sii sheego historigooda aad ayuu u dheer yahay taageerayaashooda taariikh aad u weyn ayay leeyihiin waxa kaloo ay leeyihiin rekoryo badan inay jabiyeen oo ay ku qaadayaan European UEFA markii la bilaabay waxay kaloo leeyihiin in ay ahaayeen kooxdii ugu goolasha badnayd ee Bristol Rovers ka dhalisay rekordkaas ay sameysay ayay leeyihiin laakiin haddii loo filayo Yurub ahaan maanta xitaa PSG ama Bayern Munich ama Arsenal ama Liverpool ama Barcelona ama Real Madrid laysma soo barbardhigi karo waa koox maaragtay iska okay ah laakiin aan ahayn world class team aan ahayn ama koox lagu tilmaami karo magaca Barcelona koox lagu tilmaami karo magaca Real Madrid ama Arsenal ama Liverpool ama xataa Chelsea lagu tilmaami karinaa laakiin dadka taageera ee boqolaalka sano ee waddanka Ingiriiska way ku faraxsan yihiin waddanka Ingiriiska qaabka wax loo taageero waxay tahay generation to generation leedahay waxaa laga yaabaa reer Ingiriis oo awoogooda shanaad boqol iyo konton sano ka hor taageeri jiray tiimka in reerkii dhan ay wada taageeraan ayaa laga yaabaa marka aad u jeedo haddii hoosta aan ka soo galo saanaan ugu dhowaado garoonkan weyn ee Tottenham Hotspurs hadda la yiraahdo White Hart Lane lihi jiray sidan ayuu noqonayaa oo aad ku arkaysa ugu dambeyn daawadayaal waxaan ku soo afjaraynaa garoonkan caalamiga ah ee cusub ee sanadkii 2019 bishii April la dhisay ee Tottenham Hotspur oo ku yaalla waqooyiga magaalada London oo ah garoomada ugu waaweyn waddankan UK khaasatan waddanka England saan horeyda kugu sheegay waa xaafad Soomaalidu aad ay ugu badan tahay oo la yiraahdo Tottenham iyo Edmonton la yiraahdo waddadaas waxay ka imaanaysaa Tottenham Soomaalidu aad kugu badan yihiin tan sii socota oo dhankan aadaysana basaska aad u jeedaan oo dhankan sii aadaysa waxay tegaysaa xaafadda Edmonton ilaa iyo Anfield ayay tegaysaa marka garoonka aad ayuu weyn yahay haddii aad aragtaan qaabku halkan ka yahay iyo siduu la eg yahay waa mid aad iyo aad u baaxad weyn marka ugu dambeyn waxaan idin tusayaa design-kiisa west east Buxton terrace north-ka south-ka iyo meelaha looga yimaado tareen looga soo raaco ugu dambeyn waxaan leeyahay solo portal solo travel vlog iyo solo sport waa barnaamijkeeni 7 Day 7 Stadium in England intaan hawada kulmi doono waxaan kaga tegayaa wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh